dhawaada aan sida media fadlan hadii aan ugu cusub ee subscribe saaro kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay fadeexad cusub oo soo korortay isla markaasina xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo saxiixa 5,000 oo ciidan eritrean ah la keena fila soomaaliya si ay ammaankiisa u sugaan doorashada soo socota isla markaasina doonaya meel waliba oo doorashada dalka lagu qabanayo ama sanduuqyada ama hoolalka lagu qabanayo doorashada inay u ilaaliyaan ciidamo gaar u tababaran oo dalkaasi eritrea manaxayaasha ah afkoodana aan la garanayn in la keeno maadaama amisom la gala karo ciidamada militariga soomaaliya goofi castana la gara garo ayaa iminka heshiiskiisi toos u saxiixay wararkii la qarinayay in muddo ah hore u shaacinay ayaa iminka soo baxay calansida media oo xogta bannaanka soo dhigaysa ayaa madaxweyne farmaajo qalinka uu ku duugay inay soo gaaraan 5,000 oo ciidanka askari ka tirsan dalkaasi eritrea ee madaxweynahooda uu saxiixay dowladda federaalka soomaaliya ayaa qorsheynaysa in soomaaliya la keeno ku dhawaad 5,000 oo askari oo ka socda dalkaasi eritrea kuwaas oo qayb ka noqonaya ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka soomaaliya kuwaasi oon laakiin ka mid ahayn amisom laakiin madaxweyne farmaajo si toos u dalbaday ilo xog ogaalah oo ka tirsan dowladda ayaa inuu xaqiijiyay in qorshahani muddo soo socday lagu wado inuu dhaqan galo maridhow isla markaasina ciidanka eritrea ee kasoo degan garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho si toosna loo geeyay xarumaha fila soomaaliya ay maamusho madaxtooyada aagga ugu wanaagsan ama isla markaasina aagga cas ay aan gelin shacabka ayaa la yidhi ujeedka ciidamada loo keenayo soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugudda amniga dalka gaar ahaan caasimada soomaaliya ee muqdisho waxayna si gaar ah ay u sugayaan amniga deegaanada lagu wado inay doorashooyinka soo socda ay ka dhacaan taas oo sidaan hore u shaacinay ahayd meel kasta oo magaalooyinka dalka soomaaliya ka tirsan haddii doorasho ay ka dhacayso la geeyo 1,000 askari ama ilaa 500 oo askari tusaale kismaayo haddii ka dhacayso askartaas ayaa la geynayaa baydhabo askartaas ayaa la geynayaa beledweyne jowhar meel kasta oo ka dhacayso doorashooyinka dalka ay ka qabanayso dowladda federaalka soomaaliya ayaa ciidamadaasi la geynaya cid afgaran kartaahi ma jirta keliyaha madaxweyne farmaajo iyo dadka u shaqeeya oo keliyaha ayaa afgaranaya macquul inay tahay inay arrintaasi maroorsi tahay ama ay afgembi doorasho ay tahay si kastaba ahaatee mucaaradka ayaa arrintaasi si weyn ugu walaacsanaya in ciidamada shisheeye la keeno ayaa iminka arrintaasi rumaysanaya arrintani ayaa waxaa qayb ay ka ahayd inkastoo warbaahinta loosoo bandhigay heshiiska dhowaan ay madaxweynaha kula soo galay magaalada asmara ee dhiggiisa eritrea ss upworki isla markaasina si toosa loosoo bandhigay heshiiska ayaana lagu soo qaadan in heshiiskaasi in ciidamo la keenayo laakiin heshiiska wixii lagu soo qaatay lasoo bandhigay mucaaradka dowladda federaalka soomaaliya ayaa horay uga digay in soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ciidan ka socda dalka eritrea la keenay iminka ayay dhagahooda ku dhacayaan in uu madaxweyne farmaajo saxiixay in ciidamo eritrea la keenayo dalka soomaaliya gaar ahaan muqdisho iyo meelaha doorashooyinka ay ka dhacayso taas ayay caddeyn u tahay in doorashada soo socota madaxweyne farmaajo oo si toosa ula wareegayo maamulka dhammaan wixii codbixin ah ee halkaasi lagu soo rido si kastaba ahaatee waxaanu ka warsugaynaa warbaahinta qaarkood inay si toos usoo bandhigaan isla markaasina mucaaradka ay soo wada hadlaan sida madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray dhinaca kale galmudug oo hoggaanka ahlusunna ku tilmaamtay kuwa aan hadaf lahayn digniin culusna u dirtay puntland afhayeenka maamulka galmudug ee cismaan ciise nuur ee taardhuleed ayaa naaneystiis lagu magacaabo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay hoggaanka ahlusunna ee laga awooda roonaaday ay yihiin kuwo aan lahayn hadaf oo isbabedel badan ayuu yidhi waxa uu sheegay afhayeenka galmudug in hoggaanka ahlusunna ee ka baxay magaalada dhuusamareeb yihiin kuwa ka shaqeeya danahooda gaarka ah waxa uuna ku tilmaamay in ay yihiin kuwo aan lahayn hadaf iyo ballan doonaba ayuu yidhi afhayeenka galmudug ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanada galmudug in ay taageeraan maamulkooda cusub waxa uuna meesha ka saaray dadka qaba tuhunka in al-shabaab qabsanayaan galmudug haddii ay meesha ka baxdo ururka ahlusunna waljamaaca waxaa idaacadda ka maqlay haddii ay hoggaanka ahlusunna meesha ka baxeen in ay al-shabaab imaanayaan waxaana wax laga aqbali karo ma ahan waxaana idin sheegayaa ayuu yidhi in dhammaan ciidamada jooga galmudug ilaa mataban ay yihiin ahlusunna dadkana laga doonayo inay iiga tashadaan ayuu yidhi taardhuleed afhayeenka galmudug ayaa ugu baaqay maamulka puntland in ay ilaaliyaan deris wanaagga iyo nidaamka dowladnimo waxa uuna uga digay puntland in ay soo farageliso arrimaha gudaha maamulka galmudug ayuu yidhi waxa uu sheegay afhayeenka galmudug inka maamul ahaan aysan ka xumayn in ay soo dhaweeyaan hanaanka ahlusunna balse u muuqdaan maamulka puntland kuwa aan jeclayn in maamulka galmudug dhismo ayuu yidhi hadalka kasoo yeeray ama kasoo baxay maamulka galmudug ayaa kusoo aadaya xili hoggaanka sare ee ahlusunna waljamaaca ay ka baxeen ballan
ballan ay horay u qaadeen oo ahaa in ay ka baxayaan arrimaha siyaasadda kadib markii ay guureen dhuuse ka guureen dhuuse mareeb ayna tageen magaalada Garoowe. Si kastaba ahaatee, xiisadaasi ayaa iminka cirka isku shareertay, waxaana macquul ay tahay in ururka Ahlusunna madaxdeeda ee iminka Dubai joogo ay halkaasi halganka kasoo bilaabaan, islamarkaasina gebi ahaanba ay yidhaahdaan ciidamadooda gaarka ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku jiraan meelaha ay ku jiraan inay dhahaan iskaga soo wada baxa, shabaabna ay jaanis u hesho halkaasi ay kasoo galaan deegaanada galmudug. Waxaa kale madaxweyne farmaajo isbitaalka ku booqday caruur mataano ah oo loo dhalay wariye Al-Shabaab dileen, islamarkaasina halkaasi khayr muujiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa isbitaalka Yar Dariim ee magaalada Muqdisho ku booqday qoys oo ka tagay Allah u naxariistay shahiid Cabdinaasir Cabdullaahi Gacal oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina wariye ahaa madaxweynaha oo dul istaagay xaaladda caafimaad ee laba wiil oo mataano ah oo isbitaalka ay ku dhashay Marwada marxuumka, ayaa sheegay in dowladdu ay damaanad qaadayso nolosha ubadkani maadaama aabahood oo u shahiiday dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Labadaa wiil oo mataanaha markii wariyahaasi la dilay ayaa kadib isbitaalka loogu dhalay labadaasi mataanaha ah, waana laba wiil. Allah u naxariisto, ayuu yiri marxuum Cabdinaasir Gacal, waxa uuna naftiisa u hibeeyey difaaca dalkiisa iyo dadkiisa isagoo xirfadiisa wariyenimo la garab taagan halyeeyada kale ee ciidamada qalabka sida ee safka hore kaga jiray furimaha dagaalka, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa sheegay in marxuumka nolosha caadiga ah ee dhiggiisa wariyayaasha ka howlgala gudaha dalka uu ka doorbiday inuu qalabkiisa iyo aqoontiisa geliyo sidii uu kaalin uga qaadan lahaa dib u xoreyntii dalka isaga oo muraayad u noqday guulaha geesiyaasheena ciidamada qalabka sida ee ay kasoo waxaa layidhi oo ay kasoo hoynayeen argagixisada ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa booqday qaar ka mid ah bukaanadii ku jiray isbitaalka Yar Dariim, waxa uuna warbixin ku saabsan xaaladdaasi caafimaad ka dhigaystay dhakhaatiirta dabiibaysay iyo agaasimaha isbitaalka Mudane Ibraahim Maxamed Xasan. Si kastaba ha ahaatee, laba cunug oo mataano ah ayaa loo dhalay wariyihii halkaasi ku shihiday, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo ayaa damaanad qaaday in ilmahaasi noloshooda ay si wanaagsan noqoto. Dhinaca kale, madaxweyne Trump oo hakiyay dhammaan duulimaadyadii Yurub ee tegi jiray Mareykanka islamarkaasina cudurkaasi awgeed, si kastaba ahaatee madaxweynaha amar culus soo saaray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in xayiraadda dhanka socdaalka ahi oo kusoo ragay dadka dalkiisa ugu imaanaya qaaradda Yurub. Arrintan ayuu madaxweynaha ku saameeyey sidii loo gaashaaman lahaa faafinta cudurka corona. Wuxuu yiri khudbad uu si toosa telefishinka ugu jeediyey ayuu sheegay in muddo 30 cisho ah la hakiyey dhammaan duulimaadyadii Mareykanka ugu imaan jiray dalkaasi Yurub. Xayiraaddan ayuu Trump ku sheegay inay tahay mid adag balse loo baahan yahay, wuxuuna intaa raaciyey in aysan ku ekayn oo keliya dalka Britain oo xanuunka fara ba'an oo ku hayo balse dhammaan dalalka kale ee Yurub. Ayuu yiri dalka Mareykanka 1,135 kiis oo xanuunka corona ah ayaa la xaqiijiyey, halka 38 qofoodna ay ku dhinteen. Si loo joojiyo, ayuu yiri, in kiiskani cusub oo dalkeena soo galaya, waxaan hakinay dhammaan duulimaadyadii inooga iman jiray dalkaasi Yurub, ayuu yiri Mr. Donald Trump. Xayiraadda ayuu sheegay inay dhaqangeli doonto habeenka Jimcaha ee soo socdo. Madaxweyne Trump waxaa dalka midowga Yurub oo ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen inay qaadaan tallaabooyin looga gaashaaman karo xanuunka si la mid ahi Mareykanka. Waxa uu hadalka jeediyey saacado uun kadib markii dalka Talyaaniga oo ah dalka ugu badan ee uu xanuunka saameeyey Yurub marka laga tago Shiinaha uu ku dhawaaqay tallaabooyin dheeraad ahi oo wax lagaga qabanayo xanuunkani. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in la xayiray dhammaan dukaamada wax laga iibsado marka laga reebo kuwa raashinka iyo daawooyinka, ayaa layidhi. Mareykanka waxaa kale oo uu sheegay in xayiraadda ay sidoo kale saameyn doonto ganacsiga iyo badeecada Mareykanka ugu imaan jirta dalkaasi Yurub. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay lacag amaah ah oo la siinayo ganacsatada yaryar ee uu sameeyey xanuunka, waxaana aqalka Kongareska uu ugu baaqay inay meel mariyaan qorshe canshuur dhaaf ah inta lagu guda jiro saameynta xanuunkani, ayuu yiri. Si kastaba ahaatee, xanuunkani ayaa dad fara badan farab ku haya, islamarkaasina adduunka oo dhan gilgiyay, dhaqaalihii ayaa aad u sii liicaya ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, mid ka mid ah cayaartooyda kooxda Juventus oo laga helay cudurka coronaviruska, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ku dhawaaqday in daafaca dambe ee dhexe ee kooxdooda ee xulka qaranka Talyaaniga Daniel Rugani
laga helay cudurka coronaviruska. Kooxda sare-eeda ayaa sheegtay inay ku dhawaaqday dhammaan xeerarka go'doominta ee sharciga dhigaya oo lagu sameeyay dhammaan dadkii uu xiriir kala la sameeyay ee Rugani, ayaa yidhi. Juventus ayaa sheegtay in Rugani oo 25 jir ahi hadda lagu arkay ama lagu arag astaamaha cudurkani. Dhammaan cayaartooyda Talyaaniga ayaa la hakiyey ilaa 3da Abriil, iyada oo dalka oo dhan la geliyey xannibaad sababo la xiriira dilaaca cudurkani coronaviruska. Rugani ayaa xilli ciyaareedkiisi u saftay Juventus kulan oo keliya, waxaana kulankii ugu dambeeyey ee kooxdaasi 2 kaga adkaatay Inter Milan oo u fadhiyey kursiga kaydka ahi. Waxa uu Juventus kula guuleystay 4-0 oo Serie A ah, wuxuuna 7 kulan oo u saftay xulka qaranka Talyaaniga, isaga oo kulankii ugu dambeeyey saftay 2018. Dowladda Talyaaniga ayaa arbacadii ku dhawaaqday tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo fidinta cudurka, waxaana ka mid ahi in la xiray dhammaan dukaamada marka laga reebo kuwa cuntada iyo farmashiyaasha, ayaa la yidhi. Dalka Talyaaniga waxaa laga xaqiijiyey in ka badan 12,000 oo kiiska cudurka coronaviruska ah, waxaana dhimatay in ka badan 827 qof, ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa adduunka ku faafaya, isla markaasina dagaal xooggan ayaa lagula jiraa. Dalka Iiraan ayaa sidoo kale la leeyahay waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, isla markaasina magaalooyin dhan ayaa la go'doomiyey, ayaad arkaysaa inay haawanayaan maadaama qof aysan soconin. Dadka deegaankaasi ayaa la yiri soo adeegta in muddo ah guryaha dhigta, isla markaasina waxaad u baahataanne booliska usoo wargeliya, kuwaas ayaa idiin soo adeegi doona, guryahana idiin keeni doono. Si kastaba ha ahaatee, in muddo ah ama bil ama 2 bil waxay cuni lahaayeen ayaa guryaha la dhigtay. Sidoo kale, waddamo aad u fara badan ayaa iminka laga helin cudurkani, sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan iyo waddamo kaloo aad u fara badan. Sidoo kale, Siriya ma aysan laga helin ayaa la leeyahay. Taasi waa alxamdulilah waddamada qaar in uusan gaarin, maadaama Yurub iyo Aasiya iyo Mareykanku aad ugu faafay cudurkani. Halkaan iga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.